شيخ شريف شيخ أحمد مدحويني هوري الصومالي أنا مشرح حتى الحلقة مدحويني لما الصوماليا شرجر هذا كوكا بتهيجو وكد جيم مجال هذا مقدشو وحو كجاه لحالة الجودية السياسة ذي الدلكة مدة عبارات إيه مدة دور شوين وحول الشيء إن دور شذي أقل كسرة برلمان كفدرة الصوماليا أي وقت دير قاضت لنا جرين إن أقل كوسح اللي جي قاضت دونتو وحول الشيء هو من تل عند دور شذي الدلكة إلى حالة كعسلا أبور كرتو وحول ما ذا حدا أقول باقي إلا دتجي دور شذي الدلكة حالة الدلكة جودهان waxa ka jirta xaalad doorasho aan la hubin xilliga ay dhacayso waa bilaabatay run waaye aqalka sare laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aad u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood aqalka hoose oo aad uga badanna waxa laga doortay 2 xibnood waxaan la ogeyn marka goorta si dhab ah wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhamaaneyso taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay'adihii dastuuriga ahayna waqtigooda u dhamaaday hay'adihii la rabay in la soo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo in aysan muuqanin waqtiga ay ku dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan sida ogtihiin dadka Soomaalida meel ay joogaanba sanawaadkii ugu dambeeyay waxa caado ahayd 4 sanaba in doorasho la qabto taasna waxaan u arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah dalkan sidaan wada ognahay wuxuu soo maray maraxil kala duwan dagaal sokeeye burbur institutionada dawladda ay burburaan kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya waxa bayska u ah waxa waa heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka dastuurku wali ma dhamaystirna muddo dheer oo socdaa mana la ilaalin waqtiga doorashooyinka taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhamaan karaan waxaan wada ognahay dalkan dhaqaale ahaan dhibaatada ka jirta amni ahaan dhibaatada ka jirta iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira waxaa soo dhan waxaa fura u ah doorasho xor ah oo xalaal ah oo cad waqtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka taas mas-uuliyaddeedu dadka ma wada saara waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka waxaan ugu yeeraynaa marka dhamaantood inay qaataan mas-uuliyadooda iyo waajibkooda mas-uuliyaddaanu ma aha mas-uuliyad aan la isweydiinaynin waa mas-uuliyad taariikheed dhanka kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka taagan qaybo ka mid ah gobollada dalka isagoona sheegay in loo baahan yahay in gargaar loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaaraha waxaan rabnaa waxay rabnaa dul istaagno abaaraha runtii saameynta xoogan ku yeeshay dad badan noloshooda oo keenay inay maanta wixii ay haysteen ay ka baaba'aan marka ilaahay subxaana wa tacaalana u baryaynaa dadka soomaaliyeed iyo dadka taageera hay-adaha gaar ahaan humanitarianka waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan dadkaas sidii noloshooda ay hore ugu sii socon lahayd cabdillaahi maxamed sheekh dhan warbaahinta SBC muqdisho